cabdiwahaab cismaan axmed oo kamid ahaa shaqaalaha isgaarsiinta hormuud telecom soomaaliya ayaa u geeriyooday qarax loogu xiray gaari nooh ah oo ay leedahay shirkaddaasi halka dhaawacyo halisan uu kasoo gaaray laba kale oo kamid ahaa huwlwadeenada shirkadda hurmuud qaraxa oo ka dhacay degmada hiliwa ee gobolka banaadir gelinkii dambe ee shalay ayaa muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada waxa ay muujinayeen baaxadda qarax iyo sidoo kale burbur soo gaaray gaarigii qaraxa lagu xiray ee noohada oo ay saarnaayeen qaar ka mid ah shaqaalaha isgaarsiinta hormuud telecom soomaaliya qaraxa ayaa dhacay toban maalmood kadib markii qarax weyn oo nuuca miinada dhulka lagu aasay duleedka muqdisho lagula eegtay gaari ay lahayd shirkada hormud telecom soomaaliya kaas oo sababay dhimashada axmed cumar cabdulle oo ka tirsanaa shaqaalaha isgaarsiinta hormud telecom somaalia sidoo kale bishii november ee sanadkan qaraxya is xigay ayaa lala beegsaday qaar kamid a laamaha shirkadu ay ku leedahay xeerejarmal xaruntii tababarka farsamada gacanta ee degmada daynile iyo sidoo kale b t ski deegaanka musalley ee ceelasha biyaha lama oga sababta loo beegsanayo gawaarida iyo sidoo kale laamaha shirkada isgaarsiinta hormuud telecom mana jirto cid ilaaya hadda sheegatay mas-uuliyada qaraxyadan kala duwan ee lala eeganayo shirkada iyo shaqaalaha isgaarsiinta hormuud telecom soomaaliya